qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha ciise iyo gedabuursii oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran. Wafdiga la soo dhaweeyey ayaa dhawaan kaga dhawaaqay jabhad jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigani ayaa si ballaaran uga hadli doona xariga xildhibaan maxamed abiib iyo arrimo kale oo xasaasiya. Wafdiga ayaa maalmahanba ku sugnaa jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya. Wafdigani ayaa ku dhawaaqay in jabhad ku soo wajahan tahay gobolka awdal oo ay dadku uguna isdifaacaan kana xoroobaan somalilan. Waa sida ay hadalka u dhigeen wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye xasan cige. Injineer cabdiraxmaan, wararka iftiin somali tv.